سلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كسو دوادا دغيستيال هلكاني waa راديو حريو عدك الشعب كوغادينيا وحادنا نغلا سعوتان براها انو انترنت كولينا هاي الراديو حريو اوغادي نيوز اجنسي او ان الف الى يستيفي يبوغاقا كالي اي ورباين تجوحو وهبين نما اسنين التلاذن اي سوق ليسو قد بضع ان نحل التبين تينا ورادين كوها اننا هديا الا ايد موحا كمذا وراركا كصاب سنشقو ينك اياه القلذة جوحو قمناها ماانتا الراديو حريو واركي عالم كا ايا قد بك الوحي سلاي وحاك لو اد برنامج كاكو مغلي دونتان شركة نوحوها دجينتا يا ديارنتا يا قايبينتا يا قرشينتا قرشا عن لحدة بلود يولاش ويا لا جودو دنيا حريتا وغادينيا ايو waxaan ku dhahay hawl qaybsi waxaan idaacada caawa idin la socodsiin doona aniga oo ah wariye deeq cabsama diyaar ee dhageysi wacan وغورين كسو دوادا واراركا كساب سنشاقو ينكا جوحو وحا كولان هولاد بالاعدان او لبعش السعودي قضا بردو راحنا اللغو فلانقين هي اوسو غبق غبوبي قدiga فولين تجبها داودانيغا حورين توغا دينيا اي جوحو كولان كان او اوشير قدومين هي قدوميها جوحو دكتور عبد الرحمن شاق محمد مهدي مادي ايا اللوغا دودا يا قضا بقودا بالاعدان او اسوغو جيري قرشاين تا اي داقنقلين تشاقو ينكا isku xirka iyo isla falgalka xubnaha ururka iyo hoggaanka jooxo waxaana kulankan lagu ansixiyay gudi hawleedyo dhaqan gelinaya ajendayaashii la ansixiyay ee la soo hordhigay gudiga dhinaca kala shirkan ayay gudiga fulinta jooxo uga doodeen dib u eegista xeerarka ururka iyo istaraatiijiyada guud ee jooxo taas oo uu gudiga fulintu si faahfaahsan uga dooday ku xigeenka hoggaanka warfaafinta jooxo nafti hore abdirahmaan maxamed axmed afkaado warmurtiyeed siiyey wakaaladda wararka ogaadeenaya ee ona ayaa sheegay shirkani ahaana mid wax badan ka bedeli doona geedi socodka shaqo ee ururka waxaana hadalladiisi ka mid ahaa bismillaahir rahmaan rahiim waxa magaalada jigjiga 2020kii bisha 8-aad allaah ku leeyahay 2020kii uu qabsanay shir hawleed waxaan shir gudoominayay gudoomiyaha jabhada wadaniga xorriyadda ogaadeenaya abdirahmaan shaah maxamed mahdi maaday shirkaas law maalmood maanta ayaa shalay buu iyo aan xurkiisu ku koobnaa waxaana lagu wadaa inay galabta la soo gabagabeeyo sida aan ku qorshe jirno shirkani wuxuu ahaa dejinta iyo diyaarinta iyo qaybinta iyo qorsheynta qorshaha lixda bilood yoolasha u yaalla ee jabhada wadaniga xorriyadda ogaadeenaya iyo waxaan ku dhahay hawl qaybsi lixdii bilood ee hore xisaabta keeda iyo lixda bilood ee soo socota dejinteeda iyo qaybsigeeda si fiican bay u dhacday oo aad u wanaagsan midhaheedana waxaa laga arki doonaa shaqada dhaqaaqda yaa laga arki doonaa warbixin wadanku xaaladda ku jiro xaaladdu soo maray iyo xaaladda laga filan karo way ku jirtay waxyaabahaas oo dhan waxay aad iyo aada u dardargelinayaan aan aada ugu niyadsamahay shaqada guda iyo dibad ba ee ururka inay ay qaabkan cusub ee loo dejiyey ay wax ka badan ka bedeli doonto iyo wada shaqaynta maamulada magaalooyinka degmooyinka gobollada golo dhexe iyo guddi fulin ilaa guddoonka wada jaanqaadkooda inay isku fikir iyo isku hadaf ka noqdaan xubinka jooga ee xadka waddankeenna iyo guddoomiyaha ururka ama hoggaanka jooga washington hoggaanka kale ee jooga addis ababa xubinka gener jooga inay isku fikir ka noqdaan hal su-aalaad ay saxaafaddu weydiiso ay isla jaanqaadaan barnaamijka la dejiyey baa taas yo asalaxayo oo suurtagelinaya
shirkaas oo aad iyo aad muhiim u ahaa, aad iyo aadna u midha dhal wanaagsanaa yaa shalay iyo maanta magaalada jigjiga ee ugu soo qabsoomay guddiga fulinta ee jabhada wadaniga xoreynta ugaadeenaya. waxaana xogtan idin la wadaagay anigu ah kuxigeenka hogaanka warfarfinta ahna guddiga fulinta xoreynteeda cabdiraxmaan maxamed. shirkan oo ka qabsoomay xafiiska guddoomiyaha jawxo ee dulqabow qaateena muddo 2 cisho ayaa si guul ah ku soo dhammaaday. waxaa magaalada hargeyle ee xarunta gobolka afdheer si heer sare ah looga xusay xafladda sanad guurada 38-aad ee 15-ka bisha Agosti oo ah maalinta aasaaska jabhada wadaniga xorriyadda ugaadeenaya jawxo. xafladdan oo ka qabsoomtay xafiiska jawxo ee magaalada hargeyle ee xarunta gobolka afdheer oo khudbad ballaadhan ka soo jeediyay guddoomiyaha xubnaha jawxo ee gobolka afdheer halgamaa cabdifataax bare xaashi ayaa sheegay in halganka ugaadeenaya uu soo maray marxalada kala duwan oo qori afkii iyo qalinba ah, kuwaas oo dhammaantood lagu raadinayay xaqa ay ka tashiga shacabka Soomaalida ugaadeenaya oo ku hoos jira gumaysiga Itoobiya. xafladda oo ay ka soo qayb galeen xubnaha unugta jawxo ee degmada Hargeyle, maamulka iyo howlwadeenka unugta ayaa ku soo gabagabobay si guul ah. waxaa tuulada Gulis oo ka tirsan degmada Iimay Bari ee gobolka Shabeelle si ballaadhan looga xusay. dhinaca kale waxaa tuulada Gulis oo ka tirsan degmada Iimay Bari ee gobolka Shabeelle si ballaadhan looga xusay sanad guurada 38-aad ee 15-ka Agosti oo weli xusitaankeedu ka socda gudaha ugaadeenaya iyo caalamkaba. xafladda oo ay ka soo qayb galeen maamulka unugta jabhada wadaniga xoreynta ugaadeenaya jawxo ee tuulada Gulis ayaa ka qabsoomtay xafiiska jawxo ee tuulada Gulis. xafladda oo ay ka soo qayb galeen xubnaha jawxo ee tuulada, howlwadeenka iyo maamulka unugta lagana soo jeediyay khudbadda guud ee sanad guurada 15-ka bisha Agoost ayaa si guul ah ku soo idlaaday. dhanka kale waxaa xerada qaxootiga dhagaxley ee deegaanka dhadhaab ee dalka Kenya lagu qabtay xaflad ballaadhan oo lagu maamuusayay sanad guurada 38-aad ee ka soo wareegatay aas-aaskii ururka UNLF. xafladda ayaa lagu casuumay qaybaha kala duwan ee bulshada, waxaana howlka soo buuxdhaafiyay dad magac ku leh bulshada dhexdooda. dhegaystayaal, weli halka aad nagala socotaani waa raadiyo Xorriyo, kuna soo dhowaada faallo gaar ah oo aanu ku eegi doono isbeddelkii ka dhacay deegaanka Soomaalida 4 sano ka hor iyo halka maanta uu taagan yahay. dhegaystayaal, dhinaca kale maanta ayay 4 sano ugu buuxday madaxweynaha deegaanka Soomaalida mudane Mustafa Maxamed Cumar oo yimid kadib isbeddelkii waddanka ka dhacay 4-tii bishii Agosti ee sanadkii 2018-kii oo uu xilka baneeyay madaxweynihii isaga ku horreeyay ee Cabdi Maxamuud Cumar oo lagu xasuusto xasuuqiyo bini'aadamtinimada ka baxsan, wuxuuna samaystay xeer ciqaabeedyo shacabka lagu laayo, kuwaasi oo ka mid ahaayeen jeelkii caanka ahaa ee jeel ugaadeen oo tacadiyo xunxuni ka dhaceen intii Cabdi Maxamuud Cumar xilka joogay. Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynaha haatan ee dowlad deegaanka Soomaalida, ayaa ah madaxweynihii 2-aad ee ugu muddada dheeraa madaxweynayaasha Itoobiya u soo wakiilada ugaadeenaya, kuwaas oo aan lahayn wax go'aan qaadasho ah oo ay iskood u samayn karaan, waana amar sugayaal aan wax awood lahayn. Mustafa Maxamed Cumar ayaa ah madaxweynihii ugu fursadda fiicnaa ee soo mara shacabiga dulmanaha ah ee ugaadeenaya, kaasi oo ku soo hagaagay xilli ay xasiloon tahay xaaladda amni ee ugaadeenaya, wuxuuna lumiyay fursado dahabi ah oo looga faa'iideyn karay shacabka dhan walba dib u dhaca ka ah ee asaagood laga reebay. bilowga imaanshihii Mustafa Maxamed Cumar ayaa u muuqday nin ka duwan sida uu hadda yahay, wuxuuna soo dhaweyn heerkeedu sarreeya kala kulmay shacabiga Soomaaliyeed ee Itoobiya gumaysato oo uu ku soo jiitay hadallo lagu hungoobay. waxaana la sheegay bulshadu isla dhexmaraysa in madaxweynuhu hadda la baxay wax u qarsoonaa oo lagu tilmaamay munaafaqad horaan loogu tababaray. 4 sano ee madaxweyne Mustafa xilka joogay oo la filayay in ay noqdaan kuwo ka duwan marka la barbar dhigo xilliyadii ka horreeyay, lana filayay in ay ahaadaan kuwo ka beddelan oo ku suntan ka faa'iideysi horumarin
iyo dib u dhisid ayaa noqday sanado lagu niyad jabo oo ay lumaan fursado mar la arag ah oo u baahnaa in bulshada looga faa'iideeyo waxaana madaxweynaha iyo maamulkiisa lagu eedeeyaa kow musuqa oo xarkaha goostay intii ay xilka joogeen xukuumadda Mustafa Maxamed Cumar waxaa deegaanka soo gashay miisaaniyaddii ugu tirada badnayd abid ka faa'iideysigeeduna ugu hooseeyey miisaaniyadda deegaanka ayaa lagu qiyaasaa in ay tahay 3.6 bilyan oo birta lacagta Itoobiya ah waxaan weli hirgelin mashaariicyo tirabeel ah oo uu madaxweynuhu dhagax dhigay waxaana la sheegaa in xuduudaha laga gudbiyey miisaaniyadda deegaanka halkaasna uu gaabisku ka yimid ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa eedo musuqmaasuq oo baaxad leh u soo jeediyey xukuumadda deegaanka Soomaalida wuxuuna ku tilmaamay tuugo eedaasi ayaa ceeb dul hoganaysa ah xukuumadda oo ayna wax jawaab celin ah ka samaynin lambar laba qabyaaladda eexda iyo ninjeclaysiga oo noqday kuwa karkaarada jabsaday waxaa la sheegaa in koox gaar ah uu wax walba u xidhxidhan yahay loona geli karin waxaa jira cabashooyin tirabeel ah oo ka soo baxaya shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gobollada degmooyinka iyo tuulooyinka cabashooyinka shacabka ayaa ah kuwa salka ku haya gaabis ballaaran oo xagga adeegsiinta oo ay arrinta qabyaaladdu keentay lambar saddex shaqo la'aanta dhallinyarada oo sii badatay waxaa la sheegaa in sannad walba miisaaniyad waxaase soo taraysa in shaqaalaysiinta maamulka dawliga ah lagu saleeyo xulasho iyo kooxaysi waa sida dhallinyarada iyo bulshada caadigii ku cabanayaan waxaa in dhowaalaba la arkayay dhallinyarada oo baraha bulshada ku cabiraya dareenkooda shaqo la'aaneed waxay ciwaanadooda baraha bulshada ku muujiyeen dareenkooda iyagoo ay ku sheegayaan waxa haysta lambar afar la dagaalanka jowxo Mustafa Maxamed Cumar waa madaxweynihii ugu horreeyey ee aan dagaal xabadeed la gelin jowxo taa beddelkeeda waa madaxweynihii ugu horreeyey ee hab siyaasi ah kana khatar badan midkii xabadda dhaawac weynna jowxo u geystay la galay wuxuuna la dagaalanka ururka ku bixiyey malaayiin lacag ah sidii ururka loo tirtiri lahaa arrintaasi wuxuu ka sheegtay meel fagaar ah oo makhraatigeeda leh taasi oo baraha bulshada lagu arkayey muuqaal uu madaxweynuhu ku caddaysanayo in uu marayo jid walba oo uu jowxo ku tirtiri karo wuxuu samaystay xubno horay ururka uga tirsanaa jowxana laga ruqseeyey oo xeerka ururka lagu fuliyey kuwaas oo uu ku tilmaamay garab labaad oo jowxa waxaana ka mid ah rag ka tirsan golaha wasiirada ee xukuumaddiisa lambar shan sicir bararka intii uu xilka hayay Mustafa Maxamed Cumar waxaa laba jibaarmay wax walba oo nolosha aasaasiga ah waxaa cirka isku shareeray miceeshada iyo cuntooyinka quutul daruuriga ah oo ayna bulshada danyartii gadan karin waxaa hoos dhac ballaadhani ku yimid qiimaha lacagta Itoobiya ee birta halka doolarkuna sare u kacay waxaa la sheegaa in arrinta sare u kaca doolarku uu ku kooban yahay deegaanka Soomaalida oo xadka laga gudbiyo lacag xadhaaf ah oo ay xukuumaddu musuqday lambar lix galbeedka gobolka City waxaa arrin hubanti la'aana ku sugan shacabka Soomaaliyeed ee galbeedka gobolka City oo xasuuqyo aan loo meel dayn loo geysto shacabka biri magaydada ah ee degmooyinkoodii laga soo barakiciyey halka barhkoodna la xasuuqay arrinta galbeedka gobolka City oo fashil weyn ku dul hoganahaya xukuumadda ayaan difaac iyo daryeel midna u samaynin xilligii ay xukuumaddu timid waxaa la sheegay in aan laga tanaasulaynin hal taako oo dhul Soomaaliyeed ah halka maanta saddex degmo gacanta ugu jiraan maamulka canfarta oo falanqeeyayaasha siyaasaddu sheegaan in uu deegaanka canfartu ka faa'iideen arrintaasi haddaba iyadoo ay jiraan arrimahaasi iyo kuwo ka sii badan oo arrinta ugu tunka weyni tahay lana sheegayo in ciidankii ugu tirada badnaa uu ka baxay DDS ma laga faa'iiday isbeddelkii ka dhacay DDS iyo maamulka Mustafa Maxamed Cumar mise waa lagu khasaaray
dhageystayaal haatan ku soo dhawaada qumanaha maanta ee raadiyo xurriyo oo aanu idin ku soo gudbin doono waraysi gaar ah oo aanu la yeelanay gudoomiyaha xubnaha jabhada wadaniga xoreynta ogaadeen iyo jawxo ee gobolka shabeelle halgame maxamed garaad sahal waxaana waraysiga ay noo qaaday wariye xadiis macalin xasan soo dhawaada waraysi gaar ah oo la yeelan doono gudoomiyaha unugta jabhada wadaniga xoreynta ogaadeen ee gobolka shabeelle halgame maxamed garaad sahal oo inooga warbixin doona dhacdadii xanuun ka lahayd ee ka dhacday agagaarka degmada dhanaan taas oo ay ku nafwaayeen saddex caruur ah oo walaal ah oo xoolo u aroorisay biyo xidheen ku yaala goob cidla ah oo ay qoday shirkad laga leeyahay Itoobiyada sare oo lagu magacaabo Crossland taas oo wada dhismaha jidka isku xira degmada dhanaan ilaa degmada Galaalshe biyo xidheenkan oo aan wax taxadar laga sameynin goob cidla aan ku yaala ayaa halistiisa wata waxaana ku soo noqnoqday degmada dhanaan dhimashada caruurta ku nafwaayeysa biyo xidheenada ay qodayaan shirkadaha taas oo aan wax taxadar ah ama ilaala ah oo laga galay ayna jirin waxaan hirgelin cabashooyin tirabeel ah oo ay odayaasha iyo waxgaradka degmada dhanaan u gudbiyeen shirkadahan wada wadooyinka isku xira degmada dhanaan ceel weyne iyo wadada kale isku xidha degmada dhanaan ilaa Galaalshe gudoomiyaha unugta jabhada wadaniga xoreynta ogaadeen iyo oo booqday goobtan oo shilka naxdinta leh ka dhacay ayaa khadka toos ugu jira soo dhowow gudoomiye adiga oo inooga warbixinaya dhacdadii xanuunka lahayd ee ka dhacday agagaarka degmada dhanaan adiga oo bulshada u iftiiminaya sidii wax u dhacay bismillaah waan dhawaay waana salaamaya waana inii madalinaya baada saxaafadda walaal sidoo wuxuu dhacay inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun iyow tacsib tirayala iyo waa arrin adag oo masiibo lagu tilmaami karo waa ka dhacday meesha waan tagnay goobtaas marka koowaad waxaan u tacsiyeynaynaa ummadda soomaaliyeed guud ahaan marka labaadna waalidkii gaar ahaan dhalay caruurtaas oo la qaybsanayno xanuunka waxa iyagana waan u tacsiyeynaa sabar iimaan Allah ka siiyaan leenahay bedel khayr qaban Ilaahay ayaa ugu bedelo arrinta walaal la waan tagnay meeshaas waxaana ka dhacay arrin naxdin badan leh caruurtu waxay ahaayeen afar ilmood bay ahaayeen waxaa dhalay Cabdullaahi Sheekh Cabdi Cidood arriwii la joogeen goobta ay shirku ka dhacayna waxaa la dhahaa Geeldhac waa feesha barakaa la daaceeda weeye waa duleedka dhanaan weeye duleedka dhanaan weeyaan meeshaasuu kolka horaba farq buu ahaa oo farq baa mari jiray faraqa biyaha way daafi jireen marka waliyahan kambaniga ah ee wadada sameynaya shirkada wadadan laadiga ka soo socota Galaashe ee dhagaxmadu soo marayta ayaa xagga naqala kambaniga ka bilowday dhanaan waxaan ku marayaa meel la dhaqmarnay kambaniga ah marka meeshan qoday markay qodeen biyo oo ka dhaceen in la hoos ka soo fakatay kadibna booyadihii ka dhaacanayeen oo booyadii ka dhigteen khatara badan bay meeshaas ku korobay inay ay lahayd oo laga hadlay marka caruurtu meeshaas ay marka ariga keenay ka waraabinayeen haddii cid kale la joogtay ma laha afartoodii ee ilmi ugu yaraan baa sida nolosha ay ka badbaaday saddexdii waa weynaa goobta ay ku dhaceen waana kalmashada aroortii waxaan ka gudin weynay macnihii qolka hore oo ilma ku dhacay marka dambana ay saddexdoodii inay isbadbaadiyaan yaqiin ma hayno laakiin malaha annagii iyo sidaan u aragnay sababtoo sidaan buu ahaa saddexduna halkaas walaal ku geeriyoodeen aabahoodna sambarka kliniga ah ee isbitaalka shinniinu xilligii caruurta la sheegay oo ahayd maalinkii khamiista ahayd sagaal saacad ara sagaal saacad anaga naga sheegay barka gudina lagu sheego ka baxnay koono uu galay asagoo shalay aroortii ku jiraan ama u ka imaanay inkastoo uu nala hadlay shalay aroortii laakiin habeenkii iyo casarkii galabnimada waa hadal laguma haynin marka shalay laakiin laba saac ku dhawaada lagu dambeysay uu nala hadlay inkastoo hadal badan uun ahayn kor uu nagu kacaynin marka walaal arrintaas ka dhacday meeshaas waxaa ka horreysay oo kale oo isla kambanigan ah caruur kale ayadana laba ilmood oo ku kala dhintay meel malaasa ay dhahaan sida la ii sheegay oo isla kambanigana meel ay qodeen ah
waan garatay gudoomiye bal dadku si ay sawir guud uga qaataan meeshan waa meel noocee ah wax magaalo ah ama meel dad uu ku dhow yahay oo ku taal ma jirta may habayna ka meesho meel ilaa weeyaan meel ilaa weeye wax magaalo ugu dhow jirta banaanka magaalo ugu dhow inta reerada dadii oo kor dugan way ka durusan yihiin oo markaan ka soo baxnay reeruhu waxay u dhaxeeyaan reerkan aragnashii ayada meel goobtaas shil ka dhacay iyo magaalada banaanba u dhaxeeyaan marka haba yaraatee cid u dhow ma ay jirto sababtoo caruurtan meel ka fog baa looga imaaday dadka ka saaray midkooda ka bixiyay biyaha meel fog bay ka imaadeen qofkii intoo sheegayna wuxuu ahaa macalaxadkan oo unugta tuulada shinyeyle ee miyiga gudoomiye eryaha marka cid u dhowmada ma laha oo meel ugu dhow hadda dad ugu tilmaami karaa haba yaraatee ma jirto waan gartay marka gudoomiye ma jirtaan wax taxadar ah oo laga sameeyay oo ama loo sameeyay qof biyahan ilaaliya maadaama ay meel halis ku taalo ama wax lagu deeyay oo silig ama ood wax nooc doonay ho noqday wax dadkan waxa weeye caruurahan ku daadanaya uga noqdo ilaalo ma jira maya ma jirto taa way raatee siligna kuma deeyo oo marka ma xidno wax kale oo taxadar oo arrimaha looga sameeyeyda ma ay jirto qof waardiya ah oo meesha intuu joogo hala yaraata wixii dhaca u soo qeyliyana ma jiro waa biyo ka garba oo xidmaha xoolo ku soo arooraan oo labada degooda labada dhinacba ay kaga soo dhacaan marka arrintaas hala yaraatee wax taxadar arrintaa oo laga sameeyey ma jirto qadartu waa dhacdo oo qadartu waa imaan oo dhammaanteen baan hoyanayna laakiin waa walba sabab u yeelanayaa taxadar xumada meesha ka dhacday oo ilaalo la-aanta xayndaab la-aanta waxay sababtay macalaayar iyo mucilin nin badan ay biyaha ku jiraan marka ma jirto walaalle wax haba yaraatee taxadar oo laga sameeyey laandeyn ma calaamo saaro laandeyn maxaa walaa ooda oodaa ugu liita ma calaamo saaro waan gartay marka wax cabasho ah oo odayaasha iyo waxgaradka degmada dhanaan ay shirkadda u gudbiyeen ama wax wada hadal oo dhexmaray ma jiraan maadaama halista intaa leeg ay ku gadaaman tahay meeshan cillada ah ee caruurihiina ay kor joogaan xadiisku waad maasan tahay walaalow sida igu maqala ah ama ilax uu meel aha ku helay waray shirka ka qaaday waxay ii sheegeen muddo waxoogaa hal sana ku dhadhawaad laga soo wareeyey inay odayaasha iyo dadka halkaa degan iyo inkaa maamulka dhanaanba inkaa isla qaateen meesha inaa la furo oo biyaha laga cidaayo dhaamka la xiray halisteeda ay leedahay dadka reer dhanaan arrintaas way ka meediyeen wayna isku dayeen wayna ka hadleen walid waxaa laii sheegay gudoomiyaadii hore ee sii joogay degmada dhanaan cabshir inuu muxilinigu arrinta yiri alla furo kadibna markii arrintaa laysla qaatay inay meel kale ay ka suurtagali weyday siday makambaniga cid kale la xidhiiday adugu arrintii way suurtagali weyday laakiin arrinta waa laysku dayay xaqiiqdeedana waa la cadaynteedana waa helay weliba waxay dhaheen odayaasha xilligaa kambanigii wixii ka imaada waa dushiina dhacdada caruurta labada hore ahana dhacdadeeda markay dhaca way qaateen oo waxbay bixiyeen lacag cadadeeda laga sheegay bay bixiyeen oo magdhaba ay u bixiyeen labadii hore waan gartay gudoomiye mar haddii heshiiskaas uu jiray oo odayaasha iyo shirkadu ay heshiis ay wadahadal ay galeen waxaad sheegtay in meelo kale ay caruurta ay ku dhimatay oo biyo iyaguna biyo fadhiisina waxaana la sheegaa in magaalada dhanaan biyogaas ay ka ooman tahay oo magaalada goday looga keeno maxay tahay marka faa'iidada ugu jirta in degmada dhanaan hareeraheedana ay biyo ka buuxaan waxyeelada dadka ay u geysanayso magaaladina ay ka ooman tahay haddii aan sidaa awl walaalle waa si darro horta inaad wada haysato weeyaan gudahaan geygeena si darrada inaad haysato weeyaan hdbdti cid u danqanaysay cidla xajalaalaha marnaba aan geyeygan fulinkeeda ayna marnaba helin waa run weeye dhanaan waa meel oomanaha weeye boqolkiiba toddobaatan biyaha ay adagodeedi ka imaadaan oo toddobaatan kilomitr u jirta ayadii oo haddana sidaas ah yaa ilaa toban iyo dhowr ilmood uu marayaa qorab furoo la qooday oo biyo dhanaa ay ku jiraanoo qolo kambeni ay qoteen inay ilaa toban marayaan caruurta ku dhimatay oo sidii waxaro nusku wada dhintay maryo ku dhintay un ay ku dhimanayaan
waan gartay marka waa sidee wadooyinka la sameeyo iyagu tayadooda iyo qaab socodkooda jidadkan la sameeyay wax caqabado oo dadka ku hayaan ma jiraan arinki aan weeyo walaal inta aan ogahay gobolka shabeelle wadooyinka hadda ka socda ee qodobka bariyaasha ay sameeyaan xadla waa shan waji weesho wado weeye wado gudiga ka baxdaa halka ay beer beedaa wado gudiga ka baxdaa halka ay qalaf beedaa wadana waa wadadan hadda ka imaaneysa halka ay galaash ka soo gudbay banaana laga bilaabay marana si maraysa xaggaana dayaxmadu ugu soo maraysa wadana waa wadada fiir marta halka maraysa oo xabshadeen la kasoo galaysa gudaha meesha la dhahay ayuu ka shisheysaa oo ilaa hadda ku soo dhow meesha la dhaho guuraanka la dhaho guuraankii soo gaadhay oo u muuqata meesha la dhaho diini marka wada kalena dhanaan bay ka baxdaa oo taas waa shay oo xir u yiri aadaa marka halisaha ay leeyihiin ninka wadada waan arkay wadada kalaaf aada way sahlan tahay aad iyo aad u sahlan tahay dhulkay taalaa oo wada hadda taalo weeye wadada nooga baxdaa meesha la dhaho afdheerna way degan tahay oo way hooseysaa inkastoo socodkeedu uu culus yahay wadada xeer weyne aada ee dhanaan ka baxda ee jayga waa wada iyaduna jay oo iska degan weyaan waan maray laakiin labada wada ee xalifta ah ee dadka ku dhamaaday ay tiradooda hadda aafinta badan la xayubnaynba wadada waxaa weeyey wadada iiday ee ka timaada fiid dad badan baa ku dhamaaday oo wadaa halisteeda aad u badan tahay oo gogo-aan oo kor oo u dheer godadka iyo bariishada la sameynayaan in badan aan laga taxadarin wadada halisteeda ay aad u leedahay dad badan oo tiradooda laga yaabo inta aanayn labarba u dhaafayaana ku dhintay iyo shil gaari kula dhintay mooto iyo gaariba wadada kale oo ugu halis badan waa wadadan qolada jirmaniga hadda ay ka wadaan meesha la dhaho maramayr iyo dhanaan wadadaas halista ugu badan waxaa weeye shilalka hadda dadku dhintay dhimashadu waa labo qaal wuxuu naaraladu ka badan yahay laakiin waxaaba kala daranba bal la dhaho dadka xogo shin iyo dhanaan u dhaxeeya barakaala u dhaxeeya oo xooluhu iyo guuraagu isugu gudbi jiray oo laagaa loosu aruuri jiray habeeraadi wax isu gudbi kara ma jeeday guuraagu gudbi karo xoolanimo gudbi karo gaadhigu waa halis haduu tifiqa ku dhaco wadadu kala bixin ka doonday haba yaraatay wax taxadar oo laga sameeyey buurta weye waa waxaan dhihi karaa diinta mitiraysa waan soo cabiraynaa laakiin wax ma arkaysid haddaad gaari adoo saara haddaa degdegdeg lama arkaysid marka wadadu caqabada ugu badan ay leedahay waa in kor loo dheereeyey oo buur laga dhigay miya haa aad baa loo dheereeyey geedbay tuureen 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 wax xoolaho ka gudbi kara malaa dabqad macalaakad u gudbi karo kibada xoolee dhaan baan marimin dadkii waa dad iska dan yaraa balkaraysay baa buurleyda kibar biyihii gelayaan oo biyihii laagihii bagweyga oomar iyo dhugsi oo dhan baa dhankankaa marka caqabad badan baa halkaa ka jirta oo aad iyo aad u badan marka marka laga yimaado waxyeeladan dadkan shilalka gaadhiga ay kula imaanayaan waxay kala xidhamiyaa dadkii reer guuraagaha ay isaga gudbayey geediga labada dhinacba ku hayaamayay haa arrinta ugu daran shirka muqadar ilaahay oo markii ilaahay ugu talagalay imaanayaay arrinta ugu daran waxaa weeye xoolihii geedigii reer guuraagii wax ka gudbi kara mala waa cadda arrintan bad warbooda weydiiyana uu cadaynayaa aruuna indhahayga ku arkay aad baad mahadsan tahay gudoomiye bal waxaad nooga warbixisaa waxaynu ku jiraa 15-kii bisha ogost waxaanan gobolka shabeelle laga dareemayey xaflada sanad guurada 38-aad ee maalinta asaaska jowxo siday u qabsoontay maxaase caqabado idinka hor yimid waa arrin fiican alxamdulilah ilaahay mahadad kale ogosto si fiican bay noogu qabsoontay oo nabadgelin ah oo ka duwan ogostada nooga shabeelladii kale ilaahay subxaanahu watacaala marka koobaadna ugu mahadcelinaysa haba yaraatay waxaa qabada oo naga qabsatay ma ay jirto waxay si xor ah oga dhacday xafiiska xarunta gobolka shabeelle ee magaalada guri waxay ka dhacday degmada kalaafe waxay ka dhacday degmada dhanaan waxay ka dhacday degmada abaaqaru waxay ka dhacday sandarka guurisheed ee golo raaxo waxaa hadda diyaargarowgeedii lagu jiraa degmada iibi bari marka
iyo aad baad u mahadsantahay kaasina wuxuu ahaa gudoomiyaha unugta jabhada wadaniga xoreynta ogaadeeya gobolka shabeelle halgamaa maxamed garaad sahal oo wareysi gaar ah naga siinayay dhacdada naxdinta lahayd ee ka dhacday agagaarka degmada dhanaan ay ku geeriyoodeen saddex walaal ah kadib markii ay ku dhaceen biyo xireen ay shirkad laga leeyahay toobiyada sare wax taxadar badan ahna aan laga sameynin ay xoolo u aruuriyeen gudoomiyaha baad u mahadsantahay adigaa mudan dhegeystayaal haatanna waxaa idinku soo maqan warkii caalamka iyo wariye xadiis macalla xasan ee dhegeysi haboon Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xalay booqday isbitaalada lagu daweynayo dadkii ku dhaawacmay weerarkii argagixisadu ku soo qaatay hoteelka Hayati magaalada Muqdisho Ra'iisul Wasaaraha Xamse ayaa waxa uu warbixin ku saabsan xaaladda caafimaad ee dadka ku dhaawacmay ka dhageystay maamulka dhakhaatiirta isbitaalada Erdogan iyo Madiina Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in dhaawacyada culus ee aan dalka wax looga qaban karin ay dawladdu qaadi doonto waddanka dibadiisa isagoo inta raaciyay in sidoo kale ay dawladdu qaadayso bukaanno kale isbitaalada ku sii jiray waxa uu ballan qaaday in ay dawladdu isla xisaabtamayso isla markaana ay qaadayso mas'uuliyadda wixii dhacay oo lala xisaabtami doono cid walba oo hawsheeda qaban weysay Ra'iisul Wasaare Xamse ayaa u mahadceliyay ciidamada Soomaaliyeed ee naftooda u huray inay soo badbaadiyaan shacabka uu ku sheegay inay yihiin mujaahidiin dhab ah waxa uu tacsi u diray heladii iyo qoysaska dadkii ku shahiiday weerarkaasi isagoo Alla uga bariyay inuu naxariistiisii janno siiyo kuwa dhaawacahna Allah u booga dhayo dhinaca kale wasiirka amniga Maxamed Axmed Cali Doodishe ayaa saxaafadda kula hadlay hoteelka Hayaat oo muddo laba cisho ah ay ka dhex dagaalamayeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab wasiirka ayaa ballan qaaday in xukuumadda Soomaaliya ay si rasmi ah u qaadi doonto doorkeeda badbaadinta dadka Soomaaliyeed iyo hantidooda isla markaana qiimeyn lagu sameyn doona khasaarihii ka dhashay weerarkaas dib ka dhacay waan aragnaa waxaana lama huraan ah in xukuumaddu ay doorkeeda qaadato waxaan qaadan doonaa doorkeena badbaadinta nafta iyo maalka shacabka Soomaaliyeed waxaan ballan qaadaynaa in arrintaas aanan u kala hadhi doonin ayuu yiri wasiirka amniga Soomaaliya waxa uu sheegay in dibkan uu gaaray guri kasta oo Soomaaliyeed isla markaana ay xukuumadu diyaar u tahay inay qaadato mas'uuliyad dhab ah muhiimadda xukuumaddan waa in amni la helo si ballanqaadkaas looga dhabeeyo xukuumaddu waxay diyaar u tahay isla xisaabtan qiimeynta dibkii dhacay gacanta ayaan ku haynaa waxaan diyaar u nahay inaan duruus ka qaadanno amnigana wax ka bedelna ayuu hadalkiisa si raaciyay wasiirka amniga Soomaaliya Wasiir Doodishe ayaa ugu dambeyntii ku ammaanay ciidamada ammaanka oo dadaal badan ku bixiyay inay badbaadiyaan dadka sidoo kale waxa uu tacsiyay dadkii ku waxyeeloobay weerarkaas oo kooxdii fuliisay la soo afjaray kuwaas oo muddo 8-14 saacadood ah dagaalamayay ugu yaraan 25 qof oo mulkiilihii hotel Hayaat uu ku jiray ayaa lagu dilay weerarkaas waxaana lagu dhaawacay isbitaalada yaala 120 kale sida ay cadeeyeen hay'adaha caafimaadka iyada oo la qirxiyay dhammaan haraadiga qaraxyadii ay wateen kooxda weerarka soo qaaday Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo arintan kelmad ka jeediyay ayaa yidhi Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un wa lanabluwannakum bishay'in min al-khawfi wal-ju' ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون إنا لله وإنا إليه راجعون وحان هل كان تعسي ودريا لما شهددي كبحذي قعنتا كوا آن ويري كرنو إنا يهين أبناء جهنم أما عيالكي نارت كوا يهين waxaa kala on runtii uu Ilaahay subhanahu wa ta'ala uu yidiinayna in uu booga dhayo inta ku dhaawacantay dadka Soomaaliyeed inta ku dhimatay weerarkii ay soo qaadeen abnaa jahannam wa shuhado Ilaahay idinkiis
وحنا إلهي أبرينا إن إلهي أقبل الشهادة ده قيسسكي يا قرابة دي أيك جريو دهنا وحنا لنا هاي سمري إيمان الله يدين كسيو وحنا يدين لو ذاقينا حنونك وحنا يدين لو ذاقينا مرقة ده هي تيران يده كوادا وعمينا إلهي إذن كيس وحيون تهاي دم بداف وحان الله يقبر ينا عافي ما دقدقين الله يسير وحا حقيقة تدك الصوماليات إني أغادان ننكي عمر بن الخطاب دي رضي الله تعالى عنه عثمان بن عفان أمير المؤمنين دي النورين دي رضي الله تعالى عنهما الله بضب إنو سنعيق الدينين وحاوية اللهي وعلابا خيار ميدون إنان دورانو النقا إيه الشباب إيو مقع الصحدة إلو يهينو أه إنا يهين عيالك النارتا وحان كلا دورانا إنا إنا إيهو النورادان إيهان إيهان إنا إنا النوران لكن إسلابا النوران كرنو وحان رجينا يا سيدا شعبك صوماليات قوانك وقاري dowladooduna ay ku hoggaaminayso in ay isdhaafiyaan in aan isu dhaafin doono dulqaadkeena inuu dhamaaday ayaan rajaynayaa waxaan rabaa in aan halkan amaan iyo bogaadin uga soo jeediyo mujaahidiinta ciidamadeena sharafta leh ee mujaahidiinta ah ee dhiiggooda u shubay ee naftooda u huray inay badbaadiyaan caruurtooda walaalahood hooyooyinkood iyo aabayaalkood waxaan leeyahay waa mahadsan tihiin waxaa tihiin mujaahidiin dhaba waxaana rabaa inaad sidaa niyootaan ilaahayna jihaadkiina haydinka aqbalo intiinii ku shahiidayna waa shuhado inta ku dhaawacantayna ayaguna waajib ay gudanayeen oo ay dadkooda ay ka difaacayeen waraabayaashaas abnaau jahannamada ah ayay ku dhaawacmeen waxaan rajaynayaa in ilaahay subxaanahu wa tacaala ayagana u booga dhayo waxaan rabaa inaan hadalkayga kusoo gabagabeeyo haddii uu ujeedku yahay in dadka la niyad jabiyo haddii uu ujeedku yahay in shacabka soomaaliyeed ee goostay inuu heeriyada abnaau jahannam ama ciyaalka naarta ay iska dulqaadaan in la joojiyo oo la istaajiyo taasi ma soconayso soomaali go-aan bay gaadhay waxay ka socotaa heeriyadooda in layska dulqaado galmudug waxay ka socotaa hirshabeelle iyo meelo kale oo dalka ka mid a waxayna si dhab a uga bilaaban doontaa meelo badan oo kale waana layska xoraynayaa ilaahay idinkiis mar alla markii ay xukuumaddu u soo jeesatay in ay gargaar u fidiso dadka soomaaliyeed ee abaaraha la daalaa dhacaya markii ay xukuumadda soomaaliyeed u soo jeesatay in ay gaarsiiso biyo iyo dawooyin iyo gargaarka kale ay u baahan yihiin ayaa waxay go-aan ku gaareen ayaguna inay ku mashquuliyaan in ay dadkii la badbaadinayay inay ayaka laayaan marka waa gacan wax badbaadinaysa iyo gacan wax dilaysa keebaa jihaad ah waxaan rabaa inaan halkan ka sheego dowladda soomaaliyeed xukuumadda soomaaliyeed waxaa saaran mas-uuliyad iyadoo gudanaysa mas-uuliyaddaas dadkeeda ka saaran waxaan booqday isbitaalada waxaanan amray in la qaado oo dibadda lagu soo daweeyo dadka halista dhaawaca halistaa qaba dhaawacyada culculus qaba ma aha keliya kuwii ku dhaawacmay qarixii jimcadii dhacay ee kuwo kale dad soomaaliyeed oo kale oo caruur ku jirto oo ay noo sheegeen dhakhaatiirtu inaan waxba gudaha looga qaban karin ayagana waa ku darnay waxaana sida ugu dhaqsaha badan haddii ilaahay yidhaahdo u howlgelaynaa caawa laga bilaabo sidii dadkaas dibadda loogu qaadi lahaa ee loogu soo daweyn lahaa haddii ilaahay yidhaahdo oo waajibka dowladda waana ku dhaqaaqnay insha allah waana ka shaqaynaynaa
ugu dambeystii waxaan ugu baaqayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed inay gacmaha isqabsadaan u midoobaan cadawga sida ay isugu celin lahaayeen, u midoobaan sida ay isu xorayn lahaayeen, u midoobaan sidii aysan sida ay haddad sameeyeen aysan mar dambe u dhici lahayn. Waxaan rabaa oo kale inaan halkan dadka Soomaaliyeed uga sheego una ballanqaado in ay dowladdu ay isla xisaabtamayso mas-uuliyadda inay qaadayso wixii dhacay mas-uuliyaddeeda, isla markaana lala xisaabtami doono cid kasta oo u xil saarayd arrintaas ama khidmadaas ama shaqadaas dalka inay u hayso. Lama aqbali karo wixii dhacay inuu mar dambe dhaco. Lama aqbali karo in qof shaqo loo diray gabay uu sababo in wixii dhacay u dhaco. Qaali baynagu yihiin dadka Soomaaliyeed, waxaana waajib naga saaran yahay inaan ilaalino naftooda iyo maalkooda iyo cirdigooda inaan ilaalino ayuu waajib naga saaran yahay. Waxaana gudan doonaa Ilaahay idinkiis inta tabara meesha ugu dambaysa ayaana gaarsiin doonaa cid kasta oo gudan weyda waajibkeeda, cid kasta oo gaabis ka yimid, cid kasta oo xadgudub ka yimid, intaba walaala xisaabtami doonaa. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idinkiis inayna mar dambe nagu soo noqonin. Mar kale waan u tacsiyeynayaa dadka agoontoobay, kuwa rajoobay iyo kuwa runtii ku adimo iyo luga beelay, intaba waan u tacsiyeynayaa. Waxaana idin leeyahay waa niyaddiinna insha allah khayr u sheega. Kii dhintayna waa shahiid, midka dhaawacmayna waxaa insha allah aan rajaynayna ilaahay dembigiisa ku dhaafo. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wasiirka diinta iyo awqaafta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Mukhtaar Cali Ruuba Baba Mansuur oo la hadlayay warbaahinta isaga oo ay garab fadhiyaan qaar ka mid ah culimada Soomaaliyeed ayaa si kulul u cambaareeyay weerarkii xoogganaa ee Al-Shabaab ku soo qaaday hoteelka Xayaat. Mukhtaar Ruuba ayaa shaaca ka qaaday in wax laga xumaado ay tahay weerarada Al-Shabaab ka geysanayaan guud ahaan dalka, isagoo tilmaamay inaysan ahayn wax diin ah. Wasiirka ayaa ku baaqay in loo midoobo dagaalka Al-Shabaab, waxa uuna hoosta ka xariiqay in qof walba laga doonayo inuu difaaco naftiisa iyo maalkiisa. Sidoo kale waxa uu fariin u diray dhalinyarada weli ka barbar dagaalamaysa kooxda Al-Shabaab oo uu ku tilmaamay in la soo qalday, sida uu hadalkiisa u dhigay: waxaan leeyahay dhalinyarada Shabaabka ah, kuwa aan aqaan ee idin soo qalday, ilmahooda iskuullo iyo jaamacado ayay xamar ka dhigtaan ama adduunka kale nolol fiican ayay ku jiraan, iisan been idiin sheegin, ayuu yidhi Mukhtaar Ruuba Cali Aba Mansuur oo horaan uga tirsanaan jiray madaxda ururka argagixisadaha ee Al-Shabaab. Mukhtaar Ruuba Cali Aba Mansuur ayaa intaasi ku daray in si wadajir ah loola dagaalamo Al-Shabaab kaliya looga gudbi karo dhibaatada ay ku hayaan dadka iyo dalka Soomaaliya. Sidaa uu sheegay madaxweynaha dalka Soomaaliya oo heshiis ah oo midaysan adduunkan heshiis la ah, kaas haddii la qaato oo dadku midoobaan nidaamkan waxba uma suuroobayaan, ayuu hadalkiisa si raaciyay Sheekh Mukhtaar Cali Ruuba Aba Mansuur. Hadalka ka soo yeedhay Sheekh Mukhtaar oo haatan ka mid ah golaha wasiirada Soomaaliya ayaa ku soo aadaya iyada oo weerarkii ugu waqtiga dheeraa abid oo kooxda Al-Shabaab ku soo qaaday dhismaha hoteelka Xayaat, kaas oo socday wax ka badan 24 saac oo xidhiidh ah. Si kastaba, Sheekh Mukhtaar Ruuba Cali Aba Mansuur ayaa horey uga mid ahaa hoggaanka sare ee Al-Shabaab, balse wuxuu 2017 isu soo dhiibay dowladda Soomaaliya isaga oo kadib ku biiray siyaasadda walow Muqdisho uu ku xidhnaa ku dhawaad 3 sano. Sanid wariye xadiis waa hagaag. Intaasi ayuu inoogu egyahay barnaamijkeeni Raadiyo Xorriyo oo aan idinla socodsiinaya anigoo ah wariye Deeq Cabsamed Diyaar, waxaana barnaamijkan igala qayb qaatay wariye xadiis Macalin Xasan. Dhegaystayaal, inta aan idaacadda xigta isoogu iman doono waxaanu idinkaga tegaynaa anagoo isku duuban suugaan halgameedan aad maqli doontaan ee dhegaysi haboon.
حسن عريس يور عقابتنا مرتي مثل مرعي قباك عواقب ما فضل عن كائن ايتاي عدنا كميسي قانلين عدي عيدين نكي يبت وقل سنع رئيس كيور عقابتنا مرتي